barordiiqa adu ballaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiin iyo waxgarad ayaa ka dhacday hoteelka Saxafi barordiiqdaas ayaa waxa ay ahayd mid loo sameeyay dhalinyaradii ku geeriyootay weerarkii ay ciidamada NISA ku qaadeen guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wariyaha telefishinka Soomaali Cable Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo haya kulankan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiin odayaal dhaqameed iyo xildhibaano ayaa ujeedkiisu ahaa duco iyo barordiiq loo sameeyay askartii ilaalada oo ahayd siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ku geeriyootay weerarkii lagu qaaday hooyiga siyaasiga 17kii bishii tagtay ee December xildhibaan Cabdifitaax Geesay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya goobjoogna ahaa habeenkii weerarka lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goobta ka hadlay ayaa u tacsiyay ehelada marxuumintii ku nafaayay weerarka waxaan leeyahay horey arintaas waa uga tacsiyeeyay dhacdadii markii aan joogay habeenkii isla habeennimadii saqri dhexa wareysigaan bixiyey mar kalena ilaahay waa uga tacsiyeeyay maaragtay in uu maxay ahayd uu dambi dhaafo dhallinyaradaas gardarrada iyo dulmiga lagu laayay sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay xildhibaan axmed macalin fiqi kelmadda halkaa ka furan waxay tahay tacsiye kadib wiilashiinaysan waxba galabsan waa iska cadda waayo dagaalku maybeltrib in haddana la dilay oo dowladdu ay dishayna ciidankeeda oo loo soo dirayna iyana waa cadda waxa meesha ku jirta marka intaasi markay dhacdo dowladdu soo inay ka garawdo oo ka garaabto oo bini aadamnimo ay muujiso waa shacabkii iyo dadkii xukumayeena soo ma ahaynoo si mas-uuliyad leh inay ugu dhaqanto oo dadkii ka tacsiyeysa dhanka kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya ridwaan xirsi maxamed oo isagana dhankiisa ka hadlay madasha ayaa dowladda iyo darafka mucaaradka ugu baaqay in xaaladda siyaasadeed ee dalka la dejiyo waxaan ku bogaadinaya dhammaan cid kasta oo kaalintaa qaadatay dhacdooyinkii ugu dambeeyay xataa dhacaya baynu arkaynay ilaahay baan ka baryayna subxaanahu watacaala inaanay waxyalla inagaga iman waa isu kaashanaynaa waa in la wada hadlo dadku inay wada hadlaan wey hadday tii dowladda hadday tii mucaaradka miiska wadahadalka laysugu yimaada wey ma aha in awood laysu adeegsado way ka baxsan tahay siyaasadda iyo habdhaqanka iyo waxa uu ku dhisan yahay distoorkeeda iyo sharcigeeda aad bay runtii uga baxsan tahay waxa la sharciguna waa inuu sarreeyo diintuna waxayna amraysaa inaynu musaalaxo iyo wanaag iyo walaaltinimo aynu wax ku dhisno taasaa inoo ballana ilaahayna waxa ka baryay inuu nawaafajiyo billahi tawfiiq ugu dambeyn siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan xitaa ugu yaraan aynan u tacsiin eheladii marxuumintii ku nafaayay weerarka lagu qaaday hooyigiisa madaxweynaha waxa ugu yar ay wiilashii ciidanka uu soo diray ay laayeen ay kuleeyihiin waa tacsi iyo in laga soo bixiyo qabuuradii ee la dhaqo lagu dukado sidii islaamkana loo aaso intaasna waa ku maqantay waxay dadku aad ula yaabeen shalay mise daradeed markii la galay guriga senator Cabdi Xasan Cawaare qeyb diid dowladdii dhammeed way soo wada istaagtay ra-iisul wasaarihii waa booqday madaxweynihii horo ka jawaabay wasiiradii idaacadii ku wada ordeen laakiin waxaa la yaaba intoodaas wixii ka dhacay 17kii September wax ay ka geysteen oo hadal marka laga reebo wasiirka amniga oo arrintaas ka garaabay cid ka tacsiyeysay soo oroday dadkii la laayay u tacsiyeysay ma jirto 17kii bishii tagtay ee December ayay ahayd xilli ciidamada nabad sugidda ay weerar ku qaadeen hooyga uu Muqdisho ka degan yahay siyaasiga محمد عثمان ضهيه صومالي كيبل تي في مجلة مقدشو